kulanto wacan saaxibayaal halkan waa dhaanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka qodobada ugu waaweyn warkeenna aada ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya yuusuf madaale iyo gobolka banaadir oo loo diiday inay boobaan xarunta talyaaniga uu lahaa ay ku taalin muqdisho iyo dowladda talyaaniga oo ugu dambeyn si rasmi ah loogu wareejiyey dhulkan oo muddo dheer buuq xoogan u ka taagnaa arrimaha dhulboobka ah ee madaxda dowladda oo mar kale dib u soo kacleyneysa iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda muqdisho oo ciidamo badan lasoo dhoobay ayaan warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhamaystiran aynu ku horeyne talyaaniga ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhannaa gobolka banaadir kadib markii maamulka gobolka ay dad badan ka barakiciyeen dhul talyaanigu uu lahaa oo ku yielay magaalada muqdisho dhulkan oo talyaanigu muddo dheer gacantooda ka maqnaa ayaa ugu dambeyn gacantooda galay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in mid ka mid a xaasaska madaxweynaha dhulkaas ay rabtayinay la wareegto balse keyra dhaantii iyo dhaleeceyntii baraha bulshada qabsatay ay sababtay in talyaanigu uu soo farageliyo islamarkaanah madaale iyo dadkii kale ee doonayay dhulkaasi gebi ahaanba loo diiday bannaankana laga dhigay talyaaniguna si rasmi a dhulkaas ula wareegay dhulkan ayaa waxa uu ku yaalaa degmada xamarweyne ee gobolka banaadir waxaana inta badan dhulkaasi degnaadad danyar ah oo kasoo barakacay magaalada muqdisho iyo gobolada dalka ee ku teydsan waxaana ugu <laughs> <laughs> dambeyn dhulkaasu gacanta u gelaya talyaaniga haddaba madaale ayaa safiirka talyaaniga ku wareejiyey dhulkan moobuuq badan ka dhaliyey magaalada muqdisho shacab badanna ahay dhaleeceen weyn ugu jeediyeen xafiiska madaxweynaha iyo kan guddoomiyaha gobolka banaadir madaale gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa xarunta aqalka dowladda hoose xamar ku qaabilay safiirka jamhuuiyad talyaaniga u fadhiyaa soomaaliya mater alberto vici kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda gobolka banaadir iyo taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka banaadir kulankan ayaa looga hadlay arinta ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqeynta iyo iskaashiga labada dhinac dad hargelinta mashaariicda eye dawlada talyaaniga ah uga qeyb qaadaneyso horumarinta caasimada gaar ahaana dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha duqa muqdisho madaale iyo safiirka talyaaniga alberto ayaa intaasi kadib kormeer socoda ku tegay dhismaha xarunta kaase italiya ee degmada xamarweyne oo dhowaan ay soo codsatay talyaaniga oo milkiyada dhulkaasi ka lahaa in lagu wareejiyo safiirka talyaaniga u fadhiya soomaaliya mter alberto fiji ayaa guddoomiyaha gobolka banaadir uga mahadceliyey sida uu uga jawaabay codsigoodii ahaa in loo banneeyo dhismaha kaase italiya ee degmada xamarweyne safiirka ayaa dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan guddoomiyaha gobolka dirgu mahad celiyey soo celinta dhismaha kaasa italiya wuxuuna sheegay in tani ay ka turjumayso sarawqaadida xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada wadan ee soomaaliya iyo talyaaniga si kastaba dhulkan oo ku yaalla kaasa itaaliya ee dhismaha ee talyaaniga ay dhiseen ayaa tan iyo buurkii wuxuu gacanta ugu jiray muwaadiniin soomaaliyeed oo halkaasi ay ku yaalleen goobo ganacsi iyo guryo ay deganaayeen muddo fog balse maamul gobolka banaadir ayaa dhowaan burburiyay dhammaan dhismayaashii kala duwanaa halkaasi ka dhisnaa taasoo buuq badan ka dhex abuurtay shacabka iyo gobolka banaadir qaar ka mid a shacabkii hore u deganaa dhismahan kaaste italiya ayaa waxay warbaahinta qaarkood ay u sheegeen in dhulka si xooga looga dumiyey isla markaasna ay qorsheynayaan in madaxda dowladda qaarkood gaar ahaana mid <imit> ka mid a marwooyinka madaxweynaha ayaa gacanta ku dhigto waxayna sheegeen in dowladda federaalk soomaaliya ay arrintaas ka dambeyso guddoomiyaha gobolkana dadkaasu katarabiilka mariyay iyagoo ay sheegeen inaysan haysan meel kale oo ay gabaad ka dhigtaan ama ay degaan talyaaniga oo ka war helo arrinton isla markaana ula muuqatay in dhulka ay iyagu lahaayeen la boobayo ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhanna in dhulkaa si deg dega loogu soo wareejiyo dawladda talyaaniga oo iyadoo iska lahayd maadaama laga barkiciyo shacabkii deganaa haddii mar ay bannaan tahayna ay qasab tahay in lagu soo wareejiyo talyaaniga si halkaas dib u dhis ballaaran loogu sameeyo dhinaca kale waxaa mar kale dib usoo labakaclaynaya dhulboobkii xooganaa ee ka socdeen caasimada muqdisho inkastoo maamahan warbaahinta ay hadal hayso dagaalka iyo furimaha hore haddana shacabka caasimadda muqdisho weli waxaay wadaan cabashada xooggan ee ku aadan dhulboobka iyo in madaxda dowladda ay siilba jibaareen arrintaasi dhinaca garoonka diyaaradaha muqdisho waxaa laga soo sheegayaa in dhul u dhawow garoonka weliba waddada ay ku ordaan diyaaradaha ayy dhisanayaan madaxda qaranka gaar ahaan madaxweynaha halkaas oo la sheega in loogu talagalay in madaxweynuhu ku nasto marka xilka madaxtinimo uu wareejiyo sidoo kale waxaa jira dhul badan oo ku yaalla caasimadda oo madaxda dowladda soomaaliya qaarkooda ay la wareegeen taasoo doodooda iyo dacwadahoda ee ka socda gobolka banaadir shacabka caasimadana ay sheegayaan weli in ay sii laba jibaarantay dhulboobka oo warbaahinta badana aysan tamin baryahan maadaama dalku dagaal uu ku jiro inta badanna miidhiyaha ishaw ku wada hayo firimaha hore ee dagaalka iyo waxaa laga filan karo xaalada ayaa mar kale isbedelaysa waxayna u muuqataa in soomaaliya lagu hayla gashay marxalad kale oo halisa taasoo shacabka soomaalia inta badan ay noqon doonaan daada homeles ama guri la-aana haddii isaanay kusi socoto dhulboobka hay-adaha dowladda ay ku foogan yihiin ugu dambeyntiina ammaanka magaalada muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in shabaab qaraxyo wada ay gudaha usoo galeen magaalada muqdisho ammaanka caasimada ah ayaa lasoo sheegayaa in ciidamada dowladda soomaaliya ay ku filan yihiin islamar ahaan taasna ciidamo badan lasoo dhabay waddooyinka waaweyn ee muqdisho kuwaasoo isugu jira boolihiis nabad sugid iyo military wadadan dheer ee makaal mukarama ee kasoo bilaabata e banaadir ilaa iyo sayidka inta udhexeysa waxaa jooga ciidamo fara badan oo xitaa ku hubeysan ee baabuurta dagaalka oo wadooyinka waaweyn dhinac fadhiya kuwaasoo baaritaano kala duwan ku sameynaya gaadiidka iyo shacabka intaba waxaa soo baxday alarti ama digniin sheegaysa in qaraxyo ay soo galeen gudaha magaalada muqdisho isla markaana shabaabkana ka soo cararaya furimaha dagaalka iyo meelaha dagaalku ka socdo ay soo caariyeen magaalada muqdisho taasoo halis amni gelin karta badqabka shacabka soomaaliyeed ciidamada ammaanka iyo sidoo kale shacabka oo iskaashanaya ayaana wadaa dadaallo xoogan oo lagu xaqiijinayo ammaanka shacabka soomaaliyeed si looga fayjignaado in dhagarqabayaal ee shacab ka baabi'inaya ay dhibaato ka geystaan gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya guud ahaan saaxibayaal waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegeena sidaasii nabadgelyo